wadankaana waa inaan gelino nin gacantiisu waa inaan gelino waa madaxweynaha inuu baawar lihi inaan dhisno yaa looga dayaa halkan qofta looga dayaa sheega qof looga dayaa ma jirto meeshaas waxaa ka muuqato ma xumo inuusan xumayn dastuurka la dhammaystiro uu muhim ahay ayaa meeshaas ka muuqato marka ay sharaf u tahay baarlamaanka 11aad ee labada gole baarlamaanka 11aad maadaama aanu nahay inaan dhammaystirnona ay sharaf noo tahay dastuurka marka yaa dhammaystiraya waay cidda dhammaystiraysa dastuurka waa baarlamaanka dhammaystiraya baarlamaanka ayaana gacanta ku hayaa waxaan maqlaynaa in la dhahay macnaha soomaaliya meeshaan aniga waxaan aaminsanaa inay u dhanta maxildhibaanan dowlad goboleedan xildhibaanadiisa meeshaan fadhinaa meesha fadhiya waa maya soomaaliya oo dhan meeshaan anay ku dhanta dadka soomaaliyeed annagaa matelna waxaanan u dhaarannay inaan wax kasto oo dalka wax ku ool u ah inaan qabanno marka waxaan rabaa marka aniga hadda xildhibaanaan ahaa codan leh codkayga waa kuwaa diidi karaa amboo yeeri karaa meesha rabaa la adi karaa waxoo ku mucaaradi karaa wax waa wax wanaagsan xataa waa ugu hor imaan karaa laakiin baarlamaanka inaan afduubo sax maaha baarlamaanka in la afduubo oo la yidhaaho waxaas dii la qabto waa la dhammaystirayaa waa la hoogayaa aniga waxaan taageersanaa in la dhammaystiro dastuurka waddankan waxaan taageersanahay in dhinaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dalka oo dadku ay doorahayaan iyo madaxweyne ku-xigeen madaxweyne baawar leh xowtara madaxweynaha baawar lahayn ilaa aan ku daarsay xowtara madaxweyne aa la doorta aniga haddaan warramo howl alaal howshowdu waa istaagi xowtara qoftaas waddankan waa in nin gacantiisa la gelshaan qabaa aniga waxaan qabaa tan waxaa lasoo qoray in teeramka uu shan sano noqdo waxaa lasoo sheegay in xisbiye la kala aadayo shan beeloodaa wax lagu qaybsado soomaaliya dadkii soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahaayeena xilligaas joogeen ayaa u arkeen in shanta beelood markaas wax lagu qaybsado dastuurka hadda aan ku dhaqanno marka lasoo dhisayo hal dowlad goboleedaa dalka jirta maantana afar dowlad goboleeda aa sheegtay saxiixday in dastuurka dhammaystir walaalayaalo waxaa idiin sheegaa xildhibaan horta waxaan idinkaga mahadcelihaya waxyaabihii badnaayo meygaga badnaayo soo ansixiseen ee ugu dambaysa maalin la weeday baddii iyo xadgudubkii badda ina lagu haayay iyo kuwa etoobiyaanka ahay inagu soo xadgudbay hadda ee markaan shabaabka inaan ka adkaan rabno anba xoogay riixnay baddayna goostay inaad intaa ka xoogowdiin oo xoog ka yeelatiin aad macnaha ku wareejiseen dowladda turkiga inay amnigiina iyo xaluudiina ay ilaalisaan aad ku wareejiseen waadi kugu hambalaynayaa walax badanaadna ka hor tagteen qashinka badda lagu shubi jiraa ka hor tagteen waxaad ka hor tagteen kuwa hadda badda naga xoogi rabay waxaad ka hor tagteen kuwa kalluunka isa daldala jiray burcad badeedii waxaasoo dhan igaa ka hor tagay wax walba waxyaaba badanaa baasgaraysteen oo baarlamaanka toddobaad baarna kii siyada kiista ayna qaban inaad qabateen dastuurkana waa waajib muqadas waa inaan dhammaystirno waddankaana waa inaan gelino nin gacantiisa waa inaan gelino waa madaxweynaha inuu baawar lihi inaan dhisno yaa looga dayaa halkan qofta looga dayaa sheega qof looga dayaayo ma jirto qof looga dayaayo dastuurka ayaana la isticmaalo koo wuxuu ku leeyahay amay saas naqataa ama waxaas imaadin walax imaaha ilaahay og innagu waxaa waajib naga saaran yahay inaan dadka soomaaliyeed annagaa matelna meeshaan fadhinaa matelno soomaaliya maqan aniga uma jeedo meeshaan waxaa la jooga ma dekadaasi ee laboorkaasi gobolkan banaadir alruga dalka in la furaa la rabaa basaska ka shaqayn jiray jubbaland iyo kismaayo inta u dhexayso hargeyso iyo muqdisho inta ka dhexayso hiiraan iyo xamar inta ka dhexayso baydhabo iyo xamar inta ka dhexayso waddanka inaan furnaa la rabaa soo ku furnaa waddanka waa inaan waddani nahay oo waddanka aanu naxayno annaga xildhibaanna inaan naqan a ah waa inaan waddanka furno waa inaan dowladaha dhisno waa inaan gobollo kale iyo dekado kale adduunya la dhisno waa in shabaabka aan ka midaysnaano inaan meeshaan ku arino lagula dagaalamo
وإن قبيل خصوصا سوماليد أو جورجيس أو جوفكيس أو شباب خال درو أو ننوع قال نف عيسى إنه جبرتيس جورجيس جسر كيس أو نحن نكرك خصوصا كريم أو نخصوصا بحنا سوق فوجيلي تولدنا وحواي وحي قبكرته وأنا قبها وأنا قبته وحن سومرنا أجنعي أن جوج جرني أن جوجني هتل هبل حلا شري عصرتي تمسع على قلي سوى حنا فرس عنا واجو خجر اللي إحنا ماكش مقالة أن المقدسية كجرتي إن شاء الله ما هذا ده رضي كجرت هذا اللي وين كجرت هذا اللي وين كجرت وأسلوبنا حيك قبايا ولي حب ده خسر في دوها ما أنت لكن مقالة سيد ما هنسمع ده لكون عين أروى كاس هي مدينة كنا حتى قال ما نحمر رجال أتاعن أو تاعن أو تقال ما يهوم لأن أنا إسكات رجال تاعن إيد ما تاعن دولة داشقة نسا مدحوينها وهرية ولا تاعنها مش ولا أنا أمي قال سوق أمدة marka ina isan maxay boorin oo aan ku amaan lahayn waxaan naga raba marka naga doola geedka ana ma raba hadana ku arafebal ya wala habal waxaas ina ku daldalmo waxaan raba daada hadda daada daada tumas madan adu islaam nahay daada shay tumas qof marka marka gaarto in lagu soo celiyo waqba wax ka soo diin islaamku wax u dhimeeyni aan naga fiiriyo dastuurka aan dhameystirno wada kan halka aad xisbiyo nool ba xisbigiisa markuu ku guuleysto wada ka xukumo kuwa kalena u shaqeeyo adduunka aakhiraha lagu xisaabtamo kursiga ninka qabsada asaga hadaydo anaga aan fiirino sidoo wax yeelay garabna ugu naqan aniga intaasan ku dadarmaya geedkana sool soonkayna lagu anaga dhameystiray kan salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.